adigu gacan yar aad ahay ay adoo xilmaan aad gacan yar aad ahay waxaad gacan yar ahay lacagaha barneeliga ahay xisbiga ku dhibay dadka lagu soo dhibay baad cunaysaa oo qaar muxuu ahaa lagu caayo muxuu ahaa saxaafada laga maagay salaama waxa laga bariyay wixii ciil muuqdi kartaa ana wasiirka biyaha hadan laalu shaniga la siin muxuu ahaa laalu shubal si marka suur bal iyo cudub loo diray cidii halka cidii loo biyaha la saacnay lagali walaga leeyshay markuu saaray biyaha joogay intaaso bay saasada ku jiraa cabsan qajun yar buu siyaasadda uu ku soo qaysay lama gudoomiye baarlamaan buu noqday wasaaradda faafinta maanta taagan yahay dhowr iyo toban sano labaatan sano ka hor buu lix bilood wasiir ahay maxaa maantana wasiirnimadii taagan inuu gudbo yahay saaqid yahay waxaan rabnaa halka inaan farin yar uga dirno marka hore nin la yidhi gaanda salibaan hubani oo dadku salibaan iyo waxay yaqaaneen waxa weeye muxuu waxaan rabnaa soomaalidu waxay tiraahdaa haddii fool timaado gudaqarsi dhimay salibaan waxa weeye muxuu ahaa salibaan hubani in far badan baa laga xishooday halkan dad baa ku shahiiday dad baa ku dhaawacmay hanti baa ku burburtay waxa weye dhibaato badan ba waxaa loo maray dadka in la xoreeyo halganka loo mara cid laga yeelaya sidii ka hore loo kala xishoon jiray loo kala xishoon maayo waxa weye muxuu haddii halkan la joogana waa la is edbinayaa haddii muxuu meelaha laga soo hadlana waxa weye jawaabteeda munaasibka waa la isi siinayaa sidii loo kala xishoon jiray loo kala xishoon maayo waa la is dhangadaynayaa muxuu ahaa waa la is xanuujinayaa salibaan wuxuu wax ka sheegay cabdisaaq khaliif horta salibaan cabdisaaq nin la tartami karo loo dhigdhigi kara miyah dhumahantay reer ccc iyo ummadda soomaaliyeed markhaati bay ka tahay meeshu cabdisaaq shan daqiiqa maro salibaan konton muxuu ahaa cimrigiisan cimri kale haddii lagu daro xin jirkiisa haddii lixdan jir sano lagu daro ma mari karayo salibaan horta waa kuma muxuu sahargiisa ku tegay nabad baan ka qayb qaatay kanaan ka qayb qaatay waxaasuu salibaan shubaa salibaan isagoo wuxuu ku xanuunsaday tuulada lahaa burowadan xanuunka t b da waa ku dhacday sambabada dhan baa finish noqday nin la yihahdo allah unaxariista oo nin odaya xaaji qaadahayo tamaad la yihahdo yaasin tamaad baa kasoo qaaday ay xididna yihiin walaashii qaba baa salibaan gaandaa hunban wuxuu kasoo qaaday burowada hargeysuu geeyey hotel gedewle hargeysuu geeyey halkaasaa lagu daweeyey lagu baantay markuu bogsaday buy cabdiraxmaan docale ahla geeyey nin cabdiraxmaan docale ahdo haber yuniso banka central bank somaliland haysta baa loo geeyey cabdiraxmaan docale wuxuu may garanaysaa wuxuu kuma garan cabdiraxmaan docale guddoomiyihii banka soomaaliya ma noqo dowladdii kacaanki wuxuu waxaan ahaa askartii kula socotay maantaad ceergaba aadis ee nooc ahaa waddada halka aad ka luntay askarti kula socday lacag buu siiyey hudheelkana wuxuu yihi anaa kaa bixinaya ninkaasi halka ku hayay muxuu ahaa ninka laha salibaan nin dad iyo constituency-ga deegaan iyo madaxu dirsatay ama erge loo dirsaday ama shirar ka qayb geliyay yirmaha waa ninka isagoo xanuunsanaya oo maxaa burwada ku xanuunsanaya saydigii yaasin tamaad qaaday hargeysa geeyey markii dambena waxa weye ninka lagu tegay yiri muxuu ahaa askari kulaalinayana salibaan waa ninkii intuu babliga yimi waa record anu maaha waxaa lagu sameeyey waa evidence waa caddaynta afkiisana uu ka qirto muxuu ahaa confession weye saa ka qirtay waa ninka yiri muxuu ahaa wasaaraddan informationka ee aan ka ahay wasiirka gaar baan ka aha bodi gaar baan ka aha waa ninkaan bodi gaarka salibaan anu darajada meesha keena garma salibaan wuxuu yidhi anuguna waxaan ahaa salibaan wuxuu yidhi anuguna sarkaal baan ahaa sanders buu ahaa waxa weeye muxuu ahaa cabdisaaq ilaa shahaada master degreega shahaada labaad buu qaatay jaacaddu ka baxay iyo muxuu ahaa form educationkiisa qaabka soo maray waa la garanaya salibaan beel caddi buu ahaa hargeysana constituency iyo cidu matalo kuma tegin iyo erge iyo muxuu ahaa iyo inuu maamulo iyo dowladda wax ka dhiseen ninkaasi digiya wuxuu geeyey muxuu ahaa xanuunka ku dhacay marka xanuunka ka hadla ilahay baa xanuunada keenay lakiin waxa weeye haddii fool timaado gudaqarsi dhimiyo xaqiiqada waxa infactiga xaqiiqda waa la sheegaya salibaan muxuu qabtay intuu somaliland u shaqaynayay waa siyaasiga ugu saaqisan dadka siyaasadda soo mara salibaan waxa weeye cigaal baa wasiir ka dhigay lix bilood buu wasaaradda joogay markii dambena doorashadii baa dhacday oo labada kun iyo labadii dhacday daah riyaali muu soo celin markuu arkay golaha wasiirada muxuu ahaa in hal abuur iyo aqoontoona meesha qalin inuusan ahayn waxa weeye muu soo celin markii labaadna waxaa la geeyey muxuu ahaa waxaa la geeyey madmacadda markuu shaqayn kari waaye wadi kari waayena muxuu ahaa allah unaxariista waxaa lagu bedelay ninka la yihahdo talyanle ninka salibaan leh horta waa ninka noocaasa salibaan golaha wakiiladu lix iyo toban sano ku jiray weligiin salibaan dood ama dhibeet golaha wakiilada ka qayb qaadanay maaragtay muddo dhowr iyo toban sana buu ku jiray afar iyo toban sana saddex iyo toban sana weli maa aragtay salibaanoo dhibeet ama dood ka qayb qaadanaya salibaano guddi ku jira ama deegaanka constituency ka hadlay weli maad aragtay salibaan golaha wakiilada dabcan inuu isku sharaxo maxaa guddoomiye baarlamaan waxa weeye muxuu ahaa wuxuu lahaa kulmiyaana oo markaa somaliland inta maamulkiisa gudihiisa ka hadalnaba wuxuu sameeyey salibaan markiis habeenki markii la sharaxayay waxaa loo qolada kulmiya waxay sharaxay ninka baashe maxaa cadde salibaan golahan caqli iyo aqoonu golaha ku maamulo salibaan ma laba yahay xubinta embiyanimada baa salibaan khasaare ku ah inaad talinyala iyo muxuu ahaa baa xisbiga kulmiya iyo qolada wadani mucaaradkii ay kala taageereen wadi salibaan waa ki golaha ka dhexooyey muxuu ahaa golaha ka dhexooyey salibaan waa ki dadka kala guriya ehelkaa salibaan waa ki beel ka mid a beelaha ugu sharafta badan gobolka sool intuu babliga soo fadhiista lahaa baharse muxuu ahaa soddon kilomitr ba digtaa
عقلك سليبان وعقلك النوعاس سليبان مركو حلوان كان محمد دتره هل كنو كتك بركي سيناي مدحمينا سومايلان كاها تلحبتي ددك اهلك هاي ولالا هاي كوبك شاه ملكو دعوني يدد سحيقي بو سليبان ديك لا دحدغ وحي تلح كدعي ويدو قدي وحي سليبان محوها ومضو حتريس كداي ديك يحجري سلا كدعي وحا وي سيغا هرمود كاها سيدي لو دمي ددك ديغانك يومدو دينا وقت سليبان وزارد بيها مركي لو مقعاوي لا سعانود بيه مجرين هراد بان لو قدمني وحي سميه سليبان مركي سومالان بينتي دوحي صواف قاعد سيد الله ينبيان صوص عارنا دوري تمان صنو نمان الله هون حري الله الله محوها هلكم أقوم هنقع إن نقال سميستي كمبني أو علماء هو شركة سميستي بيورو مطعم ورابينه قرش العقل قليين فسمه بيقليين سلام وحي اللي قبري وحي عيل مغضي كرتان أنا وزيرك بيها هدان لنا لوش هنقل السين محوها عيل قوقدي ماي هدو وديقان كيسو تشيد اللي قوق عيل اللي قتها قمي لاسعانو لنوش بالسي مركز سوبر بالله يعدو بالله دري عدي هلك عدو بالله بيها الله سعيد لقلي ولا قلي رشم كوسار دي بيها تشوفي وحوي محيس صحيح ماي هيدا عيد الله العيد محوها عيل كنا وحوي عيد بلقينا وزارد ما أقله لا لش بلق بحي وادو جيد وحد الكبار ركب كنا عيب حوي والقونة تشحي محوها بيها الله سعيد معانا ولا بالفلتري محوها لما كان علم هذا خير الله سيدي كان كسمية سليمان عيل طريحة وحق حما هذا وحياه من تري يالك وحق لك حما هذا محوها كابضي وحنا وحق حما هذا مركو زارد بيها تشوفي قلهم محوها هيدا دعاني وحق قبطان سلمان روحي هدان لالوش ليجين عيل كاتلح حبلا قبل مايو هدان لالوش ليسين تلح من لالوش كدوني هاي دو حوي محوها لالوش بالقسي سلمان روحي تريس كدي وانك هالصاو نوراي محوها دي كان حياه الله قبل الفلو ما كها يبيها حياه بيسك نيرس كوا حوي محوها وهو يوم ينفرس ويبيه بعالم كتشلا وحياه محوها وجوه ريبريورا تيجا وانك هدي كان كسل لالوش كقادني سلمان وحوي وحوي انت هالصو بس هسه كتشلا عم سانو شنو يربوها سياسدو ku soo qaslan gudoomiye baarlamaan muuqad wasaaradda faafinta maanta taagan yahay dhowr toban sano laa tan sano ka horbu lix bilood wasiir ahaa waxa maanta wasiirnimada taagan inuu gudbay yahay saaqid yahay oo ku wasaaradda ku saaqday sleeban 2009kii halka 2009kii halkan la yimid sinaaya madaxweynaha sinaaya musharaxa siyaal madaxweynaha cabdir saaq sinaaya wuxuu kiilaa saan codiga ka gobolka sool degmada caynaba iyo degmada saxan bay doorasho ka dhacays xuduna tirix mid ka mid dhacay absa codki kulmiyo halkan inta halkan ku codaysaa saga keenay wasiirka ganacsiga warshadaha laga dhigay anuu habeen kargisan jiray magacaabinka qoran wasaaradiisa meesha lagu isku haysanbay uu tabacada ma lagu diro salaam Allah subhanahu wuxuu aha wadii hargeysa joogay cid baad keen kariisay wax ku siinayo cid baad hortay kariis cabdir saaq 2017 markii la tirtimay wadani kulmiyo loo tirtimay wuxuu aha ninkan meesha joogada musliyaada oo meesha helay waxa weeye wuxuu Allah mustaan halkan saga wadan cod ku badnaa deegaan ruubaha tudhan ka keenay adigu gacan yar ahay ay adoo xilmaan aad gacan yar ahayd muxuu aad u gacan yar ahay lacagaha barneeliga ah xisbi ku dhibay dadka lagu suudibo baad cunays oo qaar muxuu aha lagu caayo muxuu aha saxafada laga maagay cabdi saaqna xisbi dhan buu codka halka ka kala hoggaamiyo aha cabdi saaq waa ninkii horeeyay dhubaanta gudoomiyaha xiinka kowaad ee xisbi noqdo gudoomiyaha ku xiin xisbiyad gaadhay kulmiyo aad wasiir waxa aad ka baqaysay xubin golaha dhexe in lagu siiyo oo lagu diido lagu yiri wasiirnimada ugu jir aad wasiirnimada dilay qaado otomaatig ma ugu baxaya oo lagu diido shirweyni dhawaaya muxuu aha kulmiyo salaamano waxaadan ahayn hargisana waxa weeye xanuunka tibeeda baa lagu qaaday rubahantana kuma dirsan muxuu aha cid kale kuma dirsan waxa weeye cinda waxba kuma weydiin jirin aqli iyo aqoon wax lagu weydiinay ma lihid haddii xishoon weydina waxa far badan hadir muxuu aha aan sheegin bal gore waxa tiri abiba geeli noo raaci jira khalif waa la yaqaan tagul min biisa ka yimaada waxa weeye cabdi saaq buu dhalay wiilkiisa adigana waxa weeye humbani la wuxuu yahay muxuu aha waxa weeye tagul biisa ka yimaada waxa taabaha aqli yar mudhame humbani meel aqal ku anagu maana arag hadan aqlima soo hor laga bedin الله نحرسته وذي ومد أوه وها هالدور هاي كوري هذا عقلها وشوف عقلها هم من ميرو عقلك مشري حوي محوها الله نحرس ذاتك اللي انتي قيل بنورها عشري واحد تلاح بمقارب ما أنت أنا ودي يقول وان تقد حوي محوها خلفنا بحوي مقارب كل شيء بتيدي بعد كنا أنا ودي يقول وان تكاب تيدي بعد كنا ما نروح وان تكاد حوي ذاتك الوجه الحبيس مشري حوي محوها هبل بقيل نورها عشري واحد ميل راسه فرس عقلي عقلي أقوم طالع كل ذي شو كتان وياك أركان أديك الدوبي وقيل هذا ما هي راعي